السلام عليكم، مجعي وحمد عبد ولي، وحنا هاي مشرحات اسكو شرح ذي حلقة مدح تنماء الصوماليا اسكو مجعو ذي اسكيدا مالينا انا نقن دونا مدحويني يوهو ري الصوماليا الزمرا معناها مدحويني البدن دلقو الصومري ونا اللي هاي إلا هتضطن ونسوغيا إن شاء الله، لكن ما يصدعين ولي مدحوينا الزمرا إنا دلقين حكمته وأنا أرجنا وحقبت كرجة واحد من وحقبت كدمركة وأنا هو بقول كي بقول دمركو إني وحبذا كبدلي كران هنانك دلكا يجي دي سعدك إن وحن بلون قاضي إن شاء الله هدي عن نقطة ما دحوينا هالصومالية إن أفضل دانا جورك إن رجو إيجورسون دانا أفرا فرحات سيدي على لغة إلالية دمركينا إن جوركو وأنا استيحة وأنا نمعي إلهي وأنا ديجان ونكسن een markaan leeyahay rag afar afar afarta ilaahay ba baneyay wanaaga rag dumar badan ba isoo mucaaradi doona een sababta u balan qaadeena waxay tahay dhalinyarada inay helaan deganaan iyo xasilooni inay taariibka ka waantoobaan inay shaqo la'aantu yaraato insha Allah een waxaan sameyn doonaa hadii ragu afar afar xaasiska ay u guursadaan in shaqo abuur wanaagsan aan u sameyn doono insha Allah een wadanka in laga qaadan doono ciir way dhici doontaa insha Allah la yaab ma ahan in wadanka ciir laga qaato in uusan noqon qof dhalinyaro ah shaqo la'aan ama amal la'aan uusan noqon biidni Ilaahay Ta'ala in waxaan kala balan qaadayaa in aan horumarin doono dhaqaalaha wax soo saarka beeraha ee dalka insha Allah in sidoo kalena qoys kasta waxaan la sii doonaa lacag dhaqaale ah oo lagu fangareeyo ama lagu ilaaliyo gurigaas si uusan u burburin oo dhismaha guriga hadii family ku labada qoysba macnaha labada waarid mid kood ay shaqalaan noqoto si uusan u burburin gurigaasi in la ilaaliyo waxa lagu kargareyn doonaa dhaqaale marka intii ku filan insha Allah in balanqaad oo kaliyana ma noqon doonto waxay noqon doontaa insha Allah kuwa laga miir dhaliyo in waxan kala balan qaadaya hadii in aan noqdo madaxweyne insha Allah in xilka wixii xil ah oo dhan inay dumar wada qaban doonaan rag wad isku iloobi doontaan een ma ahan mucaaradnimo maanta xilka rag iyo dumar way wada hayaan waa loog yahay ay wasiirri xil dhibaato dumar ku leeyeen laakiin taa waxaan uga gol leeyahay in wax soo saarka dumarka iyo waxtarka dumarka la arko oo afarta sano lagu aamino lagu baro insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh